قار كم مدد دقيدة عقاشة وييل كأقوانيان كيدر لنيرد الديقان كدقمة حيسي عير قابا يا شير شرايدة يمان تكو قبتين هوتيل قبادة مقالة عير قابا وحايسي بلاران وقود تاقارين حيركي التكاليف تهور مارين تودوين اي دوانا صحيان قولها برلمان كجمهورية دو سومالي لان وحاكلو دادكاسي شيركو دان شرايدة كو عدين سيد اي وقحو يهين ان حل ديبانكي اي ديقان كودا كسو دورتين وصيب بريرا وقهور يمادو حيرك لقهور مارين يودوين كدالك يساقو اقب يرادين رفاد كي يحنون كي ودد السنة كوهيسي بلشد الديقان كالك soo doortay iyagoo intaasna ku laaray in barnaamijkan lagu hormarinayo wadooyinka dalka ay kaga qayb qaadan doonaan maskax muruq iyo malba waana kuwan iyagoo arintaas ka hadlaya madax weeye no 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 wadada mar hadda taawo dhex dhigtay oo qalbigaaga iyo dal qadaray iyo cilmigaaga uu noqday wixii aan ku badan qaaday waa wafiraya wadada nafiye balbole barbartaaganahay waa koodin shaqeynayna madaxweyne waxa la wixii aad ku shaqaysay ee muwaadinimo ah ee horumara shacabka Soomaaliyeed waa kugu barbartaaganayay haw biqin waxaanu hambalyeynaynaa oo si gaar ah u hambalyeynaynaa xil dibanadii u codeeyay in la sameeyo wadada xeerkii ay dee ku ansixiyeen aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa mana filin in reeto aan soo sugeynay 8 sanado oo lahayd dalka uu soo kordhiyay markii wadadii ay soo baxday u dhaxeysay ceergaabo iyo burco oo in badan loo oomanaa inuu ka hor yimaado waa mid la yaab ah inuu anaga noo fadhiyo ma reeto oo meesha loo joogo keer sanagna uga joogo wax qabadkana diyaar baan u nahay jidkana waa la sameynaya hana Soomaaliya adigu jidku u dooro anaka oo waayeel uqaal ah dhalinyaro waxaanu leenahay maanta guusha la gaaray aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha anka reyte waxaan leenahay wax badan oo wax qabada iyo halkaanu ka eegaynay markii la soo qaaday wadada Sanaag hadii aad istiri maamulka iyo anagaba caqabad nagu dhex noqotay caqabad nagu dhaxayde hadaa istiri wadadaana caqabad ku noqo nasiib darro adiga ku taala weeyaan waa furmaysaa ayaad uga soo marin barito libaanadu qaar waxay noqdeen xilibaano qaarna waxay noqdeen xilbiyaal in aanu deegaanka xiis iyo ceergaaba in aanu halkan ka iftiimino taageerada aanu hayno waxqabadka ee muujisay dawladdu waliba aad iyo aad waxaan ugu sii hambalyeynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Axmed Maxamed Maxamuud siinayo dhagaxa uu noo dhigay wadada dheer ee ahayd wadada noo gashay wadnaha waxaan aaminsanahay haddii aan nahay beesha inaan naf iyo maalba aan u huro ayaanu halkan doonaynaa inaan ku iftiimino waxaan ba aaminsanahay mucaaradadii ay dhammaatay marka waxaan leeyahay anigu ayar gaariga dhaqaaqay soo raaca wixii soo raacayo wixii kalow adaa yaqaan di halaaskaaga iska hadaan halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dawladda isu kaashatay iyo dadweynahaba isu kaashaday wadada Sanaag iyo isku xidha burco wadadaas oo qabiyo waxay ahayd 68 sano xilibanada ansixiyay xeerka wadooyinka iyo madaxweynaha dhagax dhigay wadada inta waa hambalyeynaynaa waxaanuna duraynaa xilibanada diiday ka hor yibi xeerka ansixinta wadooyinka khaasatan afriti ومحمود محمد حسن صراف تيفيك غرق سومالي لان عرقابو